garigan iga dambeeyo oo soo fariin goostay ayaa sababay isku dhaca shan gaadiid oo ah kuwa xamuulka qaada oo halkan marayeen sidoo kale goobtan waxa ku baabay gawaare yar yar iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaan mooto bajaajka ilaa 17 qof ayaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen shilkii halkan ka dhacay halkan oo ah wadada jidmareexan waxana la gaarsiiyay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho dadkii dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen shilka halkan ka dhacay sidoo kale waxa la sheegay in gabar kamid ah ee gabdhaha dhalinyarada ah ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho in halkan ay kamid noqotay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay isla markaana la tilmaamay in halkan ay ku geeriyootay mid kamid ah dadkii gaadiidkan saarnaa oo qaybna ka ahaa dadkii gaadiidka la socday ayaa inooga warbixiyay sida halkan ay wax uga dhaceen أنا بارك أنا كجري بارك أنا عقوق سفرين كوس تونس أنا باس أنا جو جو أنا داي بارك أنا شركة اسمه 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 ماي ساس هو داي حقا سارا أو جاي المسيح دابا قالوا قالوا أو جاي داب جو جو كايد هذيك محاين داي كوارك تبغى شرحات نقصي والله قبرنا كنت أدري سيد أخو فلنت كنت دكتي قبرنا أنت لقيت بحية ساس هو شركة داي dhinaca kale gudoomiyaha degmada Holwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo soo gaaray goobtan markii uu shilka ka dhacay kadib ayaa waxa uu ka waramay sida halkan ay wax uga dhaceen waxaan u maleynaa marka wali shilku waa taagan yahay laakiin xogta hadda sidaan ku hayno waa 12 dhaawac oo isbitaalada qaar la kala geeyay iyo hal dhimasho oo gabar ah intaas ee xogtooda waa haynaa walina baaritaankan ku jirnaa hadda wax ku jira oo dhaawaca oo gaadiidka hadda ku dhex jira ma jiraan waa laga soo saaray alxamdulillaah laakiin wali wadadii xiran aan rajaynaynaa sida hadda warbixinta ku hayno gaarigan dhinaceena taagan oo uu ku xiray midkan kale remorka ah ayaa dalcada ka yimiday waa soo bareeg goosayay gaadiidka kale inta yaaleen waxaan u maleynayaa ilaa 4 iyo 5 kale oo gaari inta taalay ayuu kolba ku dhacay isagu ayagu isku sii wada dhaceen qaar ka mid ah waxaan u maleynayaa laangaroonaha iyo intuu dhexaysay meesha rarka la saaray buudigii ayaan dadka soo bixinaan u maleynaa laakiin alxamdulillaah dhaawacooda aad u fududay qasaaro weyn uma gaarin qaar kale waa ku dhinteen saad ogtahaba baawarkan lugtiisa xagga waxaa laga soo baxshay gabar oo jaamacad soo baxday waa hayna warqadaheedi iyo wixii ayadana waxaan hadda la wadaagnaa ku wareejinaan u maleynaa taliyaha saldhigga booliska ee degmada Holwadaag aan u dhiibnaan u maleynaa Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV wadada Jidmareexan halka shilka uu ka dhacay Muqdisho